meeshan magaalada madaxdi Soomaaliya waaye bay dhawmaan meeshan nidaam horta ma diidin madan laan diidin ma anaga dawladu waa rabnaa nabad waa rabnaa nabad la aan nolol maan laakiin anaga wax nolol ma qabtaan leena anaga waxaan leena dawladu iyadan wax qabanaan leena maanta haday joojiso waxa way walaal aniga guri ma saaxan karo dhagaxna ma dhisi karo guri ma dhisi karo ma aqaan shaqadeeda waa bajaaj 15 ciishaadii laga shaqeeyo shan kamida dawladdi bay u xirantaa 15 ciisho miyaan reero ku biilanaa oo aan waxa weeyaan naftanadii ku maareynaa oo bajaajii ku maareynaa waa dhibaato inagu tahay dhibaato weyn bay inagu tahay dhalinyarada program maskaxdoodu waa maaxanaysa waxaa ka maaxanayo in safar ay gasho dhimashada waxaana sabab u noqonaysa markaa shaqadii asaga uu lahaa oo laga joojiyey halkan waa mid ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho waana dhabaha Maka Al Mukarrama qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajka oo uu kula kulmay telefishinka CBA ayaa si adag uga hadlay go'aankii hadka ee shalay ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadanaa in uu dhaqangalayo go'aankii hore uga soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa in la kala qaybiyo mootooyinka oo laba maalin ay kala shaqeeyaan maanta oo uu dhaqangalayo go'aanka ayaa telefishinka CBA waxa uu wareystay qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajka iyagoo sheegay in amarkaasi uusan dhaqangeli doonin halka qaarkood ay soo dhaweeyeen nidaam horta maba diidin madan laan diidin ma anaga dawladu waa rabnaa nabad waa rabnaa nabad la'aan nolol maan laakiin anaga wax nolol ma qabtaan leena anaga waxaan leenaa dawladu iyadan wax qabanaan leena dawladu anaga dawladeenu waa dawladan rabnaa magaalada waa ku dhalanay waa degannahay magaalada waa magaaladeenu ma fahantaadi nabadaanan anfacayso waayo aniga haddartan afartan jirana waa ogaa dhib dagaal iyo dhukow leeyahay waa ogaa ma fahanta ma rabno dama nabadaan rabnaa laakiin dawladu ma shaqeyso dawladu dhaqaalaha way qaadaa waxna ma qabato dawladu marka waxaan leenaa waxa qabato iyadu hadday wax qabato wax xirmaayo malaha dawladda jidadka inta amnaani waxa xiraato inta kale ka shaqeyso hadday taraafik ku filan magaalada kaanta magaalada ma xirmayso meeshan magaalada madaxdi Soomaaliya waaye bay dhawmaan meeshan maadaama caasimadda waddanka ay tahay meeshan maadada koowaad oo annaga nagala baahan yahay waxay tahay shuruucda wixii macquul ah inaan u hoggaansanno ayaa nagala rabaa maadada xigtana waxay tahay annaga shaqaaleena dawladdu ma shaqeeleedahay shaqada dawladdu waxaa laga rabaa midii isgoysyado kale shuruucdooda inay gutaan meelahana biyaha naga degan laamiyooyinka bisha canshuur aa naga dhiibnaa 15 dollar naga la qaadaa soomaan hadda saasay tahay go'aan culusa nagu soo rogeen oo ah 150 dollar in la dhiibo 150 dollar nin walba dabkiisu bushitaa 150 dollarna cid awooda ma lahan soomaan dhalinyarada program maskaxdoodu waa maaxanaysaa waxaa ka maaxanayo in safar ay gasho dhimashada waxaana sabab u noqonaysa markaa shaqadii asaga uu lahaa oo laga joojiyey marka maamulka waxaan leenahay dhalinyarada hooyooyinkooda way ku qanacsan yihiin guryihii bay u galbadaan 429 guryihii bay joogaan waxaan leenahay amarkaas soo qaadateen sabcan wadaacan waxaan doonaynaa marka sida saxda ah ee maamul wanaaga iyo hannaanka aad nooga keenteen AEB qaadanay buugga canshuurta iyo lambarka la sheegay AEB lagu sameynayo rinjiga waa in annaga free aan ku helnaa canshuurta dhibeed bay tuu laba loo qaybinayaa 15 ciishaadii laga shaqeeyo shan ka mida dawladdii bay u xidhantaa 15 ciisho miyaan reero ku biilanaa oo aan waxa weeyaan naftanadii ku maareynaa oo bajaajii ku maareynaa waa dhibaato inagu tahay dhibaato weyn bay inagu tahay marka dawladdu waxaan rabnaa inay aqli la timaado inayna fasaxdo loo deyso bajaajannada dawladdana mid baan ka codsanaynaa dariiqyadii baa xidhan dariiqyadii hadday xidhan yihiin waxaa laga rabaa dawladdu inay furto oo ay taraafika meel walba dhigto oo shaqadeeda qabsato adduunka meel walba jaam baa ka jirta oo dawladaha aan dariskanaa iyo caalamka oo dhan bay jaam ka jiraan taraafikaa ka shaqaysa dawladdu ha garaaxdo bajaajilaha sida qaldan u socda ha garaaxdo laakiin annaga xaqiiqatan dhib uu nagu yahay arrinkaas inay naga deysaan rabnaa dawladdu maanta haddaa i joojiso waxa waaye walaal aniga guri ma seexan karo dhagaxna ma dhisi karo guri ma dhisi karo ma aqaana shaqadeeda waa bajaaj marka waxaan leeyahay dawladdu waxaan sheegayaa inaan ka codsado inaan noo turaan oo noo naxariisaan shacabkiyaa nahay anaga qori ma haysano wax ma haysano idinkiyaa waxa waaye oo noo wax e marka asalaamu calaykum dawladda go'aanka iskama aysan gaarin waxaa jira dhibaatooyin la sheegay in mootooyinka qaarkood lagu keeno waxyaabo maanka dooriya dhibaato loogu geysto dadka lagu dhaco sababahaas iyo kuwo kale oo dhan amni ah la xiriira ay dawladda go'aankan usoo saartay idinka maxaad ku diideysaan haddii dawladda nidaamkaas ay qaadatay gelinna maalinna ay AA shaqeyso maalinna BA shaqeyso maxaa ku diideysaa arrintaas horta anaga kama diidno magaalada waa aragtay meel weyn macnaha askari noo imaaday aad ba u taayarsanahay maasha allah khayr allah siiyo shaqalaan waa soo bixiysaa in shaqada la istaajiyo way soo bixiysaa marka dhanka dawladdu waxaan ka codsanaynaa in waxaa waaya dhankaas sayid culayskaas sayid nagala dabciyo 15-kan waxaa waaya 7 bar nagala dhigo lacagtaas sayid iyadana madaxa ka weynta ma qaadan karno abduqaadir maxamed
CBA TV مقدشو.